maanta dalka Jabuuti soo gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen dalka Jabuuti waxa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Umar Geelay sidoo kale golihiisa wasiirada qaar kood. Waxaana labada madaxweyne fadhi nasasho ku qaateen qolka VIP ee madarka. Intaasii kadibna waxa madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa loo galbiyay Hotel Cambexi ee dalka Jabuuti halkaasii waa ay deganaan doonaan muddada ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Waxaan halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland halkaasi ku nool oo ku sugayay hoteelkaasi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana ka warbixiyay ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa uu hoggaaminayo. Safiirka Soomaaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanu yidhi: Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore mahad waxaa iska leeyahay mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Soomaaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyay madaarka caalamiga Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda sida wanaagsan ee full protocolka ay loo soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safarkani madaxweynaha Soomaaliland maanta kusoo gaaray dalka Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada iyo sayniska, cadaaladda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliska iyo xeebaha. Waxaana inta ay joogaan halkaasi kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti. Cabdiraxmaan Arab Dawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.